kumishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka kala diray shaqaalihii ciidankii gaadiidkii iyo agabkii ka qaybintay dhammaan goobaha uu ka kooban yahay gobolka Maroodeje Ahmed Yasiin ayaa ka warbixinaya goobaha maanta ay u kala direen maanta oo ay taariikhdu tahay 12ka bisha 6aad 2023ka waxaynu halkay ka kala direynay shaqaalihii askartii gaadiidkii iyo agabkii kaar qaybintii diiwaangelinta aynu sameynay sanadkan bilowgiisii bishii koowaad dhamaan goobaha uu ka kooban yahay gobolka Maroodjeex oo ka kooban afarta degmo uu ka kooban yahay Gabiilay, Salaxley, Biligbel iyo Hargeysa guud ahaan goobaha aynu halkan kaararkoodii ka diray saaka waxay noqonayaan 56 goobood oo ka kooban dhamaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay 58 goobood 7 goobood oo kamid waxa weeyaan Baligubadle 6 goobood oo kamid waa Salaxley 14 goobood oo kamid waxa weeyaan Gabiilay 18 ka soo hareyna waa Hargeysa gudaha Hargeysa waxa ay noqonayaan 30 goobood dibadda Hargeysa ama degmooyinka Hargeysa ku hareereysan sabab wanaag Cadaadley Dacar Buruq Dar es Salaam iyo Farweynina waxay noqonayaan 28 goobood dhammaan agabkii shaqaalihii askartii iyo gaadiidkiiba waanu kala diray si nabad leh u kala tageen waxaanu halkan ugu gudbinaynaa bulshada inay dadaalaan muddada 10ka cisha ee loo qoondeeyay inay kaadharkii ku qaataan si fiican oo habsami leh ugu qaataan ay isna abaabulaan muddadana ka faa'iideystaan maanta waxaanu kala diraynaa bisha 12 waxaanu kala diraynaa dhammaan gobolka Maroodjeex baabuurtii u kala qaadaysay goobaha kaadharka alaabta wada sidee ayaanu dhammaan halkan ka diraynaa ilaahay baa mahad iska leh howlgalkii koowaadna nabad buu ku soo dhammaaday kii labaadna waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay nabad noogu dhameeyo dhammaan goobahaas saaka waa la wada diray insha allah waxay ka furmaysaa berito oo goobaha Maroodjeex oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii dhammaan waa la wada diray waxaanay ka bilaabmaysaa berito dadweynaha gobolka Maroodjeex waxaan ku boorinayaa mar koowaad mar labaad mar saddexaad inay qaataan kaarka kaarkaas oo ah kay ugu hiilin lahaayeen musharaxa ay wataan oo ugu hiilin lahaayeen musharaxa ay wataan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinayaa inay kaarka qaataan si nabadgelyo ah bay ku baxeen si dhamaystiran bay ku baxeen waxaan u wacyigelintayada iyo ogeysiiska iyagu yahay berrito 6 subaxnimo dhammaan guud ahaan gobolka Maroodjeex waxaa ka bilaabanaya kaar qaadashadii dadweynaha gobolka Maroodjeex waxaan ugu baaqaynaa inay kaararka qaataan qof walba goobta uu ka qaatay kii bedeshay goobta uu bedeshay kii uu ka lumay goobta uu iska diiwaangeliyey waxa weeye inay ku diyaar garoobaan muddada 10ka casha waxaan leenahay reer Maroodjeex kaararka qaata kaararkaasi waxa weeye isdiiwaangelintoodii howl badan baa la soo maray haddana qaadashadoodu waa 10 casho qof walba meeshii uu ka qaatay uu kaalkii diiwaangelinta ka qaatay kaalkiisii rajistarka ahaa codaynta ahaana ka qaato dhammaan bulsho weynta gobolka Maroodjeex saasaa lagu baaqayaa waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya kayuuyada iyo mataqaanaa goobaha dadku isugu imanayaana ha la isugu ixtiraamo sida loo soo kala horeeyo waxaynu halkan ku kala diraynaa wacyigelintii gaadiidkii iyo wacyigeliyayaashii gobolka Maroodjeex oo ka kooban 12 gaadhi iyo 12kii wacyigeliye oo u bixi doona 4 degmo ee ay ka kooban tahay uu ka kooban yahay gobolka Maroodjeex laba gaadhi iyo labadoodii wacyigeliye oo Salaxley ah laba Baligbadle ah laba Gabiilay ah iyo 6 degmada Hargeysa degmada Hargeysa maadaama ay ugu ballaaranto caasimadda ku taallo sidaasaa loogu ay ugu yara badan tahay marka waxa aynu bilaabi doonaa wacyigelintii kaar qaadashada oo bilaabmaysa maalinta Isniinta insha allah ee soo socota ee bisha 12ka ay tahay bisha 6aad haddii Allah yidhaahdo waxa laynooga baahan yahay inaynu fariinta dadka gaarsiino si ay u qaataan kaadharkoodii diiwaangelinta waa inagii samaynay dadku way isdiiwaangeliyeen kaadharkoodii baynu marka goobihii layska diiwaangeliyey iyo goobihii hore orijinaalka ah layska diiwaangeliyey goobihii loo guuray ayaa kaadharkii la geynaya marka inaad ku wacyigelisaan dhammaan goobaha liisaska idinku qoran aad martaan waqtiga idinku waxa weeyaan waad qorsheysan kartaan sina waanu u qorsheynay maalmaha
maalmo hadii ay isku toosan yihiin oo meel isku ka toosan yihiin way wanaagsan tahay hadii kale meelaha qaar ay maxaa la yiraahdaa ay de kuwi yar kala fog yihiin sida isku dhawdhow yihiin ayaa maxaa la yiraahdaa ay qorsheysan kartaa waxa la inooga baahan yahay 12 cisho weeyeen wacyigelintu 12 cisho laba cisho ka horeysa kaad qaadashada iyo 10 cisho ay kaad qaadashadu socoto 12 cisho sida ugu hawlkarsan sida ugu haboon inuu dadka u gaarsiino fariinta iyo say tahay xilkaas ay nasaaran kaadka sidii aynu wacyigelinta u gaarsiino dadkuna u soo baxayaan ay kaadka u qaadanayaan insha Allah واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها